Gudoomiyaha Gowlka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa daahfuray qorshaha fayadhowrka caafimaad ee dowladda hoose xamar, badqabka dadka u adeega bulshada, iyo bixinta buugga caafimaad. Daahfurka barnaamijkan oo ka qabsoomay Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, xildhibaano, agaasimiyaal, iyo bahda caafimaad ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jakeeti, ayaa sharxaad ka bixisay barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Ogtihiinba, dowladda hoose waxay ka shaqaysaa magaalada Muqdisho, dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo 3 deegaan oo u baahan bulshada ku nool lagu qiyaasay 3 milyan iyo ka badan inay helaan adeega faydhowrka caafimaadka oo si nadiif ah ay u gaarto, laga fikiro badqabkooda iyo caafimaadkooda bulshada ku nool magaaladan annaga mas-uuliyad gaar naga saaran. Waxaan ka shaqaynaa faydhowrka caafimaadka, way ka shaqaysaa dowladda hoose, ma ahan mid hadda bilow ah, laakiin waa tayeen iyo adkeen aan ugu talagalnay magaalada in si wanaagsan u wada gaara. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa bogaaday gudoomiyaha gobolka iyo bahda caafimaad ee u adeegaya bulshada gobolka. Dhiirigelinaynaa cid walbo ama ganacsada walbo oo dalka wax ku soo kordhinayo asaga oo dowladnimada iyo adeega bulshada wax ku kabaayo. Sidaa la socotaan, dalka waxaa ka jira waxyaabo tiro badan oo caafimaadku dhibaato ku ah, ha noqoto sida ragga horteyda ka hadlay ka dhawaajiyeen cunnada dhacday oo dalka la keeno, daawooyin dhacay oo dalka la keeno, qof aanan u qalmin inuu noqdo dhakhtar oo dalka ka howlgala, iyo waxyaabo tiro badan oon halkan ku soo koobi karin oo ay tahay in laga hortago oo si wada jira loola diraro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo ka hadlay madashaan, ayaa sheegay in isbeddel dhinaca caafimaadka ah uu ku imaan doono bulshada maamulka gobolka Banaadir. Marka hawshaan ay noo bilaabato in isbeddel xagga caafimaadka ah uu noo yimaado biidnillaahi kariim, waxaad ogtihiin COVID-19 waa hadda noogu dambeeyey ama weli raad nagu sii dhacaya. COVID-19 cudur ka dhashay bulshadeenna ma ah, ee waa cudur la keenay. Marka waxyaabaha la rabo in adeeggaaru uu qabto waxaa ka mid ah qofka imaanaya oo dalka in baaritaan lagu sameeyo. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.